كلن دعي قران اخرس السجرا يا مقالده مقدشه لوغو سميه الله هو الرحمه ورياشا كلا محمد عيسى كونا يا عبد الله الجامع كواسو كدنتي قرهدي عسلاي 29كي بشي هره كدعي اسغويسكا صوبه مقالده مقدشه كلن كان يا وها سو قبن قابيه بهذا صحافته وحونا اها ميد لبد مرحوم لوغو هدييني ان الله او غارسيا قرانكي دعاده لو اخريي صحفيينتي اسغو يمد غوبتا يا كهدلي جيرده ورياشا كلا محمد عيسى كونا يا عبد الله الجامع علي وحين دمان تدكو تلمامين وصيبو يغو تعسيو ديري قويسكي قرابة دي اي كبحين لبدا مرحوم عبد الناصر حرسي إلا والله او نحرستي عبد الله الجامع اي كسو ودا شقيان إذا عدي هون افريق ايا كور بحي سيدا مركي اغو الرئيس اي كسو قارتي قبر كاه إن لواي عبد الله الجامع او قدنبين لحقيجي إنو لنتاي تان مركي اي دعضي وحن كميد هادتك اغو الرئيي او لغو الرقليي إن عبد الله الجامع لوايي استغو جوغي مقالة المغلشة ودتك بدل أنا وركهينين markii marka aan la xiriiray dadkii akhyaartaha ee la shaqeeyay jiray hon Afrika tirsanaa waxa la yiri waa in la baadi gooba ninka odag ahaa waxa la xaqiijin oo xamar joogay oo la joogay isgooyska soobe isla maalinka 29kii October ee la soo dhaafay marka Cabdullaahi Axmed islaama helin ilaa hadda laakiin waxaan xaqiiqsanay inuu dhintay oo kamid ah shahaadada ku geeriyootay qaraxii ka dhacay soobe 29kii October 2022 waxay soo wacday gabadh la yiraahdo Firdowsa Tiina oo iyadana hoona fi ka tirsanayd waxay tiri iyadoo ninka odagaa waa la yahay waxa la raa wixii la sameey lahaa adiga xamar jooga dadkiina abaabusho anigu la yaaban oo meel aan ka bilaabala waxaan u mahadcelinayaa dhamaan ka soo qabgashay dhan waxaan kala u mahadcelinayaa dadkii doorka ka qaatay Cabdullaahi Jaamac Ingmeedkiis la helo oo ay ugu horeys walaashay Saciid Casir dhinaca kale xogayaha ururka saxafiyinta Fesoj فارح نور يا سيكون او غشيكي اقونتا او لها ورياشا كلا محمد عيسى كونا يا عبد الله الجامع لما جيل يا رقم انتو قو صوران الهي هون نحرست اي كالا سعودان جيل كي حلقي بربور كي جري يو حلقان مارتي اي كالا سعودان عبد الله الجامع يو مارتي كونا مركا داد كالكا سوي من وحاواي تاريخ اي سكنتي يو حسوس iyo wax qabadkoodii iyo kaalinta ay lahaayeen in ugu weyneeyo maartay barurdeen lagu sameeyo walaalka waa anagu tacsiinaa maartay Cabdullaahi Jaamac walaalkiisa iyo ilmihiira ugu dambeeyay maartay oo muxuu ahaa koona u dhalay ilaahay sabar kulligan ha naga siiyo quraankan waa akhrinay ilaahay ka dhigo maartay mid iyagana anfaca anagana maartay muxuu ahaa si ikhlaasa inaanu akhrinay ilaahay nooga dhigo madasho waxa waaye aad iyo maartay u qiimo badan tahay wardiga in loogu daro mar walba xusuusta ay jirto in maartay wardiga loogu daro salaada marka la tukado afeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale oo goobta ka hadlay ayaa su'aal geliyay sida 10kii sano ee la soo dhaafay Soomaaliya loogu dilay 24 saxafi waxaana sheegay mas'uuliyad guud ay wada saaran tahay shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed taasoo ah in laga wada shaqeeyo sidii cadaalad loogu heli lahaa shacabkii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay isgooyska soobe kontan iyo afar wariye Soomaaliyeed gabdho iyo wiilal intuba ayaa la dilay 10 sano gudahood taas macnaheedu waxa weeye sanad walba shan wariye in ka badan la dilay shan wariye ayaa la dilay in ka badan marka aniga muhiimadda u weynaan maanta is leeyahay inaan isku boorino inaan ku dhaqaaqno inaan wax ka qabano waxa weeye inaan isdhaxno war maxay ku dhacday yaa dilay in la raadiyo ayaga kaliya ma dadka boqolka qof ka badan ee ku dhintay Soomaaliyeed ee shahaadada ay maasha ay dadka maareeyta khawarijta ay ku laayeen inaan magacyadoodii soo ururino hadaan nahay saxafiyiinta Soomaaliyeed labadii noo dhawaay ehelka noo ahaa kaliya kala soo baxnay way fiican tahay laakiin waxaan qabaa boqolka qof idinkay mas-uuliyadda ka saaran tahay wariyaasha Soomaaliyeed in magacyadoodii la soo qaado oo la profile gareeyo oo dad kale la wadaago loo sheego hooyada Soomaaliyeed ee wax ku gadanaysa laamiga ee ku dhimatay sida aan Maxamed Ciise arintiisa noo taabanayso aan u sheegano leenahay wiil yar uu ka tagay waa inaan gacan qabanno sidaas oo kale boqolaal qoys baa maanta gablan ah inaysan wuxuu tiran naga noqon oo raggan asxaabteeda wariyaasha kaamarooyinka duubay maalin walba marka wararka la sii daayo un aan la dhihin 15 baa dhibatay 7 way dhaawacantay laakiin waxaan jeclahay 15 kaas in mid loo dhistaago oo laga hadlo
وقدم بين قدوميها اكتم يد علم قدغن كي سوغانتا عبد القادر نور حسين ماح ايا صاحي راي كولان كالدعادة يقران اقرس كيسوغو جري اي لو سمي ورياشا كالاه محمد عيسى كونا يا عبد الله الجامع مركا انا وحن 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 لاي هاي صحافدو وقتي نيبا لمريا وقتي ني او اها ادويدو ان اد بدشان وكل بدينا عدونتان ادو جهيسان marka hadii aad waqtigiini la marayo waxyaabo badan baad dalka iyo dadka u qaban kartaa saahibadeena dhintay allah u naxariisto islaamaha waaweyn ee waalidka barigii hore yaa waxan soo gaaray markaad wareysanayso oranayso eedo aruuri misal leedahay markaas ay ku leedahay shan markaas aad leedahay imisa halka aad ku joogta afar oo kii kale ma ilaahi saajalaaday إلهي ساج على هذا. مرك عبد الله الجامع يو محمد عيسى. هذا إلهه ذا نجت على هذا ويرد عيني قرآن كنا الله وأقبله. هذه أدبت أمة سنتين. عبد الستار حج علي تي في قشبة الله.